madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa saaka booqasho waxa uu ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa halkaas oo ku booqday dadkii ku waxyeeloobay mudaharaadka ka kacay dhawaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ilaahayna waxa uu uga baryay in caafimaad sareecana uu dadkaasi siintii dhabatar u naxariis intii bugtana u dhaawacdayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka booqasho ku tagay dhakhtarka weyn halkaas oo uu ku booqday dadkii ku waxyeeloobay kacdoonkii magaalada Boorame ama shaqaaqadii magaalada Boorame ka dhacay toddobaadkii hore. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland arrintii halkaa ka dhacday nin aan isaga ahayn kamu dabaasheen. hadduu maanta muuse joogi lahaa shaqaaqadii halkaa ka dhacday Boorame wixii buluug ahaa ee ay siteen ay qaadan lahaayeen, balse nin dadkiisa la dareena dadkiisana la damqashaa ayaa waddanka haystay. talo uu isagu keenay ayay Boorame ku sii joogtay. saakana ugu dambayn waxa uu booqday dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii halkaa ka dhacday. waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne kugu maanlay go'aanadana ilaahay ha idinku guuleeyo kuwa wanaagsan. marka la ducaysanayna waxa lagu ducaystaa ilaahow laba talaba tiiroon. madaxweyne markaad go'aanada soo saarasiin ducaysta. markaad ducaysataan ka ugu saxsan soo qaata. dhalinyarada iyo dadka waayeelka ee ku waxyeeloobay shaqaaqadii halkaa ka dhacdayna waxaanu leenahay ilaahay si degdeg ah ayaan kabashaydii ku weydiinanaa. intii kale halkan wax lagaga qaban kari waayana dalka dibaddiisa ha loo qaado.